ku dhawaad musharaxiin direen la yeeshay musharax iyo waliba geekiyo dareen magaalada Baydhabo harunta gobolka Bay waliba garoonka diyaarada deegaanka magaalada Baydhabo ka dhawaay urada bulshada qaybo shirgeedisay ee magaalada Baydhabo iyo qaar kamid ah odayaalka magaalada Baydhabo musharaxiin geekiyo dareen magaalada Baydhabo iyo kamid ah Yusuf Maalin Baadiyo Maxamed Maxmuud Bono Maxamed Aadan Ibrahim Fargeti iyo Hussein Hassan Abdi oo kamid ah musharaxiinta geekiga dareen magaalada Baydhabo harunta gobolka Bay iyo waliba intaas kulad lan galbiyay hotel kamid ah hoteelada magaalada Baydhabo harunta gobolka Bay meelaysayn iyo hadiyo ka jeediyeen waliba meelaysay ku hadlay qaar kamid ah bulshada ku qayb galay munaasabadaas isla mar ahaantaas ay sheegeen tii hore dhawaa musharaxiintu unteen halka madawiniga ee maamulka Koonfur Galbeeda Hussein Hassan Abdi oo musharax intee halka madawinimada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo waliba bulshada reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin duusan ka baaqay intii uu jeed iyo magaalada Baydhabo aan deeran iyo taa si isbeddel lan hal lahayay shalay ha qoran iyo gelsho qabsadaan adeer waa tan nin daafadii shaqay rafadii sanahan ki wasiir shehaade ki dibadaadii haade walaal Koonfur Galbeed walaal taro wala isii kiinta wala diyaarne musharaxiintu qoqoyta magaalada Baydhabo harunta gobolka Bay ee hanuuntay halka madawinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshaha inta la gobada bil November 17 taasna eedan hiliga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Faisal Dhaaye Hussein KGS TV magaalada